taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa magaalada Baladweyne oo xarun u ah gobolkaasi waxa ay ku qabteen munaasabada ay ugu dabaaldegayaan 74 sanad guradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Cismaan Aadan Cariis ayaa warbixintan Baladweyne ka soo diray. Xafladdan lagu maamuusay sanad guuradii 74 ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu dabaal degay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaal ciidan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyntii xafladda ayaa waxaa ka hadlay Colonel Isaga Cali Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale. waxaan halkan ruuxan qaliyeeyaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareekaas muhtar xuseen cabda sareeyayaasha saraakiil ciidanka alifleyda dableyda xaasaskooda dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed kasii joogaan waxaan leeyahay sabgurada 74aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo carruur aasaasay السلام على خاتم المستحيل ما انت اللي كنت قايل تعالي صلوات المستحيل صلوات يا تقولي عندك فيسك صلوات عليا انطونيو واحد الموضوع اللي كنت من يسرات كان وانا في جمع اطول التقنى ساتي كهر الوحي بوليسكا خطر احقية دباديا اما اما احقية مدنيين نور كنت من يوحى مرقاتي مطلطة بوليسكا صلواتي تقنى البلدين اما كان قدها قولك هيران iyagoo ku shaqeynaya xaalada adadag iyagoo ku shaqeynaya xaalada aan maanta inaan meesha ku xusano labakaas aanan u baahnayn haddana waxay qabteen shaqooyin ay mudan yihiin maanta in lagu abaalsiiyo shaqo maanta ay mudan yihiin in lagu diraadsiiyo gaar ahaan waxaa rabo in lagu doomiye ku dhawaad kharaxyo sakooneeyo ah ayay ka badbaadiyeen booliska Soomaaliyeed gaar ahaan qoladeeda maan agshen inay ummadda Soomaaliyeed shacabiga degmada Baladweyne wax ku noqdaan waxaan ilaahay sidee aan u dabaaldegayno labaatankii diseembar 1943 oo ahayd maalinkii la taqaanay la aasaasay booliska Soomaaliyeed oo maanta 74 sano la jiro. Waa cimri aad u badan, alxamdulilaahi, intaa iyo ka badan inaan jirno ilaah baan ka rajaynayna. Waxaa mahad iska leh dhammaanteed allihii nagu soo siray inta ugu dambeyntii xafladda lagu maamuusayo sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaate Cismaan. Booliis waa ninka nidaam ilaaliya, waa ninka dhaqaalaha ilaaliya, cadaalada qashaka dambeyn oo waxaa ilaaliya ciidan qaasata ee booliska Soomaaliyeed. Horta marka kulan maanta waxaan leeyahay isbedel baa inay ku muuqdo shaqada inuu ka muuqdo waa rabaa isbedelkaas. Sababuhu yahay tuu xaqiiqda maanta waxaan aad ugu mahadcelinayaa ninkii ka shaqeeyey munaasabada ayaa waxa ay ku soo adlaatay Farxad Iirareen, Cabdinuur Cismaan Aadan, warbaahiyaha idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Baladweyne.